رئيس الوزراء بوريس جونسون ayaa haatan ku sugan xaalad aad u adag isagoo ku jira qaybta daryeelka degdegga ah ee isbitaalka halkaasii oo laga gadaweynayo cudurka coronavirus ama COVID-19 oo halaylay 10 maalmood ka hor rais wasaare Boris Johnson ayaa qaybta degdegga ah ee isbitaalka la dhigay maalintii Axadii kadib markii 10 maalmood oo xidhiidha lagu arkay astaamaha cudurka coronavirus sida qandho aad u xoogan ama baxumad imikada aynu hadlayno raisul wasaaruhu waxa uu ku sugan yahay xaalad adag waxana la tacaalaya dhakhaatiirta isagoona daryeelka ugu wanaagsan ka helaya koox ku sugan isbitaalka SD Thomas waxa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka xafiiska golaha wasiirada waxaan dhamaantay rajaynaynaa in xaaladiisa caafimaad dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan taas ayaanu dhamaantay hadda ka fikirayna ayuu yiri Boris Johnson ayaa 27-kii Maarj ku dhawaaqay in cudurka laga helay waxana wixii markaas ka dib iyo ku sugnaa xaalad go'doona isagoona deganaa qaybta sare ee dhismaha xafiiskiisa ayaa bartamaha kaga jirta faafitaanka xoogan oo uu sameeyay cudurka coronavirus iyadoo dalkaasi laga xaqiijiyay ku dhawaad 10,000 oo kiis iyo dhimashada oo gaadhay 5,000 oo qof ilaa hadda Boris Johnson ayaa hoggaamiyaha ugu magaca weyn ee wilaya hadda ku dhacay cudurka coronavirus hase yeeshee wasiirka caafimaadka iyo dhaxal sugaha boqortooyada UK ayaa labadaba laga helay cudurkaasi inkastoo ay wixii intaasii ka dambeeyay ka soo ladnaadeen xanuunkaasi xariirka saar telefishanka Star